qaraxa soo dhacay ee ciidamadii u dhigeen ilaa ka badbaadiyay wax dhibaato ah kama dhicin ee waa faareen oo ka dhacay meel wadada iyo guri talis oo ah oo labadaba dhigeen marka ciidamada waxa ku ma gaarin ilaa ka badbaadiyay shartoora iyo dhibaatoora hadda saacadan aan bilis ka soo galnay oo saddex daqiiqo ka hor u dhacay marka waxba reer kuma gaarin ilaa reer ka badbaadiyay waana fiicanaan oo aan ku joognaad waan gartay gudoomiye marka hore intaan gudaha loo galay degmada baaris laguma sameyn miya oo baaristu hadday socotaa ciidamada la ku galay oo hareereeyey qolada miinada intay isan soo gelin ay dhacdaba qolada miinadu hadday ku jiraan miina beeshka haddaa lagu jiraa marka intii diyaar garowga lagu jiray kaa qaraxday islaasi waxayna ku geliyeen sida loon sheegay ka degdeg ahay wada kasta ku dhigaayeeno ciidamada ay ugu diyaarayeen marka ilaaha naga badbaadiyaba waa nala annaga hortayna meel oo nala jirto hadda meeshan kaala hadlaa xataa watay ahayd oo wadada ay marayay marka ilaahay waxba naguma yeelin baarista oo miinada iyo qaraxyadii hadday socotaa qoladii miinada hadday ku jiraan hawlgalka gudoomiye waxaa nagu maqaalaha weliba dadka qaarkii ay noo sheegeen in qaraxa uu khasaaro geystay maxaad arrintaas ku xaqiijin lahayd may waa xaqiijinna waa khasaaro u geysta ma jiraan wuxuu ka dhacay bartamaha degmada runurgood xarunta degmada marka nagaana joogna wax ka dhacayo dhibaato ma jiraan shartooda ilaa hadda nabaday ku joogaan ciidamadu shacabnimo joogna shacabka iyaga hor uga saarayo wax ku jira bilka ma jiran oo shacab waan gartay gudoome marka shacabkii xagee la aaday shabaabka oo ka baxay runurgood shacabka iyaga handadaan mar walba oo dhibaateeyaan oo shacabku shacab afduun waa shacabku amaan saakay ku soo dhaalmadeen saakay biladka ka saareen waxay marka sababta uga saareen miinadan gudaha biladka ay gelaayaan inay ogaadaan shacabku ay diidayeen saasaa wadeeday uga saareen shacabka marka wax shacabu inaysan joogin annaga markii aan kusoo soconaba waa ogeyn oo xogtaas u haynay marka haddana wax shacab iyo ciidan midna wax ku gaara ma jiraan waan garta hadda maxaa idin kaga qorsheysaan shacabkaas shacabka hadda waa inay deganador kusoo laabtaan de shacabku waa dowladdii iyo saldhigii dhamaayo oo bulshada marka waa inay deganada kusoo laabtaan waa u baaqi doonaa oo haddana waa u sheegaynaa inkan dhegaysanaysa marka baaqna waa u jeedi doonaa waana la kulmi doonaa qeybahooda kala duwan marka bulshada hadda waa waxay dhamaayo loo socday waayo la xoreynaayo adigo la dulqaaday marka waa bulshada inay waan garta gudoomiye runtgood dhowr jeer ayay ciidamadu ay qabteen haddana iskaga soo baxay marka qabashada hadda maxaa marka ay kaga duwan tahay kuwii hore loo qabto looga baxay ma hadda qabasho maahan raadkooda iyo dhuumaalay sugoa iyo waxaasaa laga goobayay lagana xaqiijinayay waa raatir iyo gebagebeyn iyo afjarid qabashin waqti horena waa la qabtay dhowr mar oo laga baxana waa lagu soo laabtay waana joognaa haddaba oo marran kama maqnayn qeybaheeda kala duwan marka xaruntan degmada iyo saldhigya dhulka kaynta ku jira ay intaba ku dhumaalaystaan raadkoodana waa ku joognaa marka waa gebagabadoodi iyo raadkoodii wax oo olays oo ay ku leeyihiin meesha ma jiraan haddana naguma sugin berri iyo waxa ka dambeeya iyo horu socodkana gudoomiye hadalkaaga waxaa ku jiray in shacabku aad ugu baaqaysaa inay soo laabtaan mar haddii shacabku shabaab ay wateen qaabkay kusoo laaban karaan ma wadan ma dhaqdhaqaaqi karaan ilaa laga dulqaado waana laga dulqaaday haddana waa laga dulqaadaa waan usoo laabaa insha allah adoo la yidhaa hadda amniga guud ee degmada runudgood iyo xaaladaba waa sidee aaday u fiican tahay amniga degmaduna waa aad u degayahay nasiina lagu jiraa ciidamadu nabad ay kula wareegeen nabadayna ku joogaan wax dhibaataho iyo culays oo la kulmana ma jiraan wixii kale oo xaqiijin iyo xuuraan iyo baaris iyo u baahanna haddaan ku guda jirnaa waa soo sheegi doonaa waqtiyada ugu dhowaad waa la yidhaha wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala somali sudanese kow bes allahu akbar war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaayey aaba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo layleh haba u labayn somali sudanese somali sudanese hospital ssh birimar woolad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhi